يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب. مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا مركلي ولا شي زين متان شانيل وزين متان، وإن لين رمضان مبارك مير والباجوكتان، رمضان كريم يعني لين نهاي فرحات يبشبش يبرواق إنو نوغسون تينا جعلاي انت سومن وهم بلينا هم بليو رمضان مبارك يعني لين نهاي مانت يو محان إيوضا ان افر او دق دق وما شاء الله تبارك الله معان بضن ان حروف ان بعالمان، لكن عذر دارير ان سان بوسكاس ان ما سمعين اي حدا ويسي ديار سنيد فورنا دا الدنيا دا وحوالا وي ديار سنيد ان مركز سليد بس ايان كو قرن ربي ان وانك عرد دارنا ان شاء الله هذا جعلي ستنا كو من تيغ ايان كارك دهنا ان شاء الله، لكن لابد بر ان شاء الله ني سمعين دونا ما دام اد مارك تاي لوق إن شاء الله لو سوق رسين بس يروح ودا نحن وبلا ودي سقبوج سي الدنيا وبلا ده عاوي على تسومالي ده لو جرنا عاوي أو سومالي ده عنده عاوي الدنيا دي كله بربركي شيشيلكي نحن لا يا هاي مركورة مرك ربنا كو الله بس يدح عمر عاوي الله يسقما بلا بس سليدة سليدة مركورة بونها دقلس كاجا مسيو والله جو ربريك سدا أنت اللي جو ربريك سنكرو مكو أفر إيشن إيشي مراي ها واسميساني كرتا، لكن مال ما ووري سدحنا مال ووهوري إسقابوجي بالهورتا نفتا هذا قابوجي كدي مركا سليدة قدو القادني كرتا مركا، لكن مالت ووهوري إيروضان كي سليدة أسكو بلاوة داد أهدو عقارشو ديك ديقان كو بحيوا أسكو أدا كعانتا أسكو كنتي مركا إن شاء الله دحنو سمينا بر وكان على تاجع لأدر إن شاء الله سومالي بركون إن شاء الله بركون جنال كي يكو مجرو وكو عصبيا إن شاء الله مركا كفايديستا وحان كو داري لو بكيري أو برعاد إيو لو قادة أو سكر إيو هل قادة هافكيد أو ملح أما عصبة أيان كو داري وحان كو داري أيا قرفا ريقا أو هل قادة هادا نيو سوء إليو والاو بكيري أو برع أو بركا عاد إيو لو قادة أو سكر قادة هافكيد أو عصبة يا هل قادو مارك تقرفها شيدن قادها في كيدو بكين بورد ايو وحان قدر سنينا قامير كو ديك ديك ان شاء الله وصود دي جنايو وحان قدر سنين قادة لابا قادة كعبرين بعداس سدح قادة ما أفر قادة ويسك قادة سا لكن لابا قادة كلوان كربني لما دام بكين بورد قدر سنين بكين بورد وحيقا عابنا ايا انو مارك صفتي نغضو وما شاء الله وكسوبحو قامير كنو حيقا عابنا انو جيسو قامير سمعان سيدي سليد قدها أوكلين وحنك لو قدر سنايا بدر كاس هان قدر سنايا إن شاء الله ومارك سدح قادة قادة داس يير وعنتو دلو عنو أفروا كاليغان كرتا سدح قادة يبر إن شاء الله انتاس مركا نسكو دروح ود مركا سنساها وعجيمو انتاد بيها قدرين اكو مركا ورسكو عجيميسا سدو بدر كا او وججبو وسكرتي يو مركا سنا cusbadii iyo qorfihii adduunyadii ay saas ku dhaxgalaanay bakboodii qamirkii markaas aad u jujubiso waxa uga qoyan qoyan u yeelan maadaama badarka ku jiro kadib ayaa bi qanda caw diiran ayaa ku soo shubaysa insha Allah tartiib tartiib aan ugu faansiinaa insha Allah kadib waa qaseysa markaa inta xoogaada siinaysa markaa waa qaseysa jabaatiga amal oo qaseysa yuuna ka jilcin yuuna ka adkaanisa inuu kaaga adkaanada si jabaatiga amal laga rawaa insha Allah هذا جباتي قدوين جرتي سيد جباتي عملات كديجيسا إن شاء الله منك جلعيني سيد منك أتكيني سيد إن شاء الله سيد جباتي قام الصبايا ده سيد هذا قرن السبع عياد أسميني سيد إن شاء الله هذا وير جلعي وحن كسو كرد سن دونا هاف كيني كلا أو بكيري دي هاف كيني دي كلا هدايتي عن مل دي قرني يعني كسو كرد سنين إن شاء الله سحن كان مركي عن كو حشنو ونكو بغنو كدبنا وان كبحيني دونا للا وكسو قمير عيان عي عي مارك تاي dalada san ku ridanay bac af qoga xiranayna waa kana marka soo hagaajiyay dalada san ku soo riday bacdaas oo marka cunooyinka marka fruktiga lagu xirxirto ayaa afka dhab oo gaasi insha Allah halkaas aan ku soo dhaafnay inta waxaan cabirnayna bakir iyo half oo bur ah qaada sokor ah la qaada oo qamir ah
waxaan kaloo ku darsanaynaa waraango, waraangada oo laga sameeyo xalwada oo 3 qaada ah, biyo aan ku darnay, milix yar aan saas ku dhahnay insha Allah. Alaabtana waa alaabta kuskuska insha Allah, burka yaryar kuskuska hadaad rabto 3 qaado waraanga lagu darsadaa. Waraangada waxay ka caawinaysaa saliidda gudaha u galo iyo inuu jumaaragta ka noqdo cajiin, ay ka ilaalinaysaa insha Allah. Intaas ayaan kusoo daray hadda, markaan soo qasay oo soo hagaajiyay, haddana bacdaas aan afka caaga dhab uga siinayaa alaabihii hagaan dhigay. Waan isoo gagaabinayaa macnaha, insha Allah markay noo soo qamiireen waxaan ku hor bilaabanaynaa burka yaryar, maadaama uu dhaqso qamiiraya isaga. Burkaasaan ku hor bilaabanaynaa, saliidiyan dab saaranay, saan markay u karkartay, saliidda iyadoo karkarin ha iskaaga darin, wuxuu ka noqonayaa saliiddu gudaha ka gelaya. Laakiin saliiddu diyaar ah haddaa kor uga shirridid, waxay noqonaysaa waxaan saliid lahayn maasha Allah oo qurux badan oo dahabiya kusoo baxaya insha Allah. Waxaan sameynaynaa hadda saliid weynoo karkarta, waa ujeedaan. Gacmaha ayaan biyaha meel kusoo shubanaa, gacmaha soo meerana, biyana waan soo qaadanaa, gacmaha biyaha soo gashana, xabadka jareyso biyaha kusoo hormarina gacanta, siduu kaaga dhadhigin gacmaha. Marka burka waa soo jajare, sidi nadaam la oo nyanyinisa usoo jajare, hadaa rabto waa weynaysan kartaa, laakiin ani sidan aan ku haystaa maasha Allah, saan buu ugu qurux badan yahay. Marka qaadadaasa soo qaadana, gacantaada kama joojinayso, marka hadaad rabtid hal mar inuu isla karo oo hal mar aad ka dejisid. Hadaa dhahdid waan maara qaadada, qaadada degdeg oga ma dhigaayi walaaqeeda, waxay noqonaysaa inuu dhinacna ka karo, qaarna karaan qaarna ay karin, way kala hor karaan. Marka qaadadan kama joojinaya aniga, degdegdeg marka kor oo dhan gaduud ay kasoo noqdaan waa ka dejin doonaa insha Allah. Markaan alaabtaas aan soo bogo, anii soo gagaabinaya waqtiga niga cuno ma rabo. Alaabtii markaan soo bogay, kii kale way soo qamiiray, alaabta waa tasa, waan kala jabinaya insha Allah. Gobolkaas ayaan bilaabaa insha Allah, aniga tusaya, maadaama waqtiga aan gaabinayo insha Allah. Oo maaragtay sida waxna u fahantaan waqtigiina aniga cunan insha Allah biidnilaylo kariim, waana ku maasantay sida quruxda badan ee noola socotaana. Jazaakallah khayr ayaan leenahay meel walba joogtaan, farxad iyo bashbashno noogu noolaada, soonkiina Allah naga aqbalo dhammaanteena insha Allah. Marka burkan insha Allah waxaan u jarjarayaa, alaabta doonaaska lagu jarto ayaan ku jarayaa insha Allah. Markaad fidisid, fidiskana maaragta ayuu khafiif ka noqonin, si jabaatiga ayuu ka noqonin, khafiif ayuu ka noqonin insha Allah. Fidiska waxoogaa burbur ha ka noqdo, kadibna sidii maaragta bisha camala u jaraysaa doonaaska birtiisa, geeska uga jaraysaa, dhaxda uga ma jaraysid, geeska uga jaraysaa. Marka wuxuu ku noqonaya bil camal, bishaas ayay kusoo baxaysaa qurux maasha Allah. Hadhowtina waxaa marmarini doonaa malab insha Allah. Hadda fiir waakaasa qaadada markaa ku waasho ood maaragta ay ka joojinin hal mar isla wala kare, hal mar ka deji ay noqonaysaa. Waqtigana kaagama dhamaanaya, maanta ranji kama kurtaagnaanaysid, laakiin haddaad dhahdo hal xaba u duba ama 3 xaba u duba, waqtiginu kaaga dhamaaday, markaasna cajiintina ku ciyooma bogaysid oo dhaqsi degdegsanaysid, 4 adoo waa lagugu kor addimayaa. Hadda sidanaa sameynaa, 4 la gaarin wixii waan dhameeyay, waa iska nasanaa, cibaadadaydi kala iska galaa, maasha Allah wixii kala iga sii dhidhimana sii diyaarsanaa, waan nasanaa maasha Allah. Anoo nastay oo maasha Allah haddana 4 iigu soo gelaya, maadaama annaga 8 saac 9 saac soomanaanayno 4-keena, markii aan bacdal casr aan ka aanka inaan ka baxaa laga yaabaabo, waayo waqtigaada haddii aad maanagtaa aan nadaamiso ama waxaad karinayso qiyaasto, waayo 4 in la cuno wax yar oo kooban oo la cuno ayaa la rabaa, wax badan oo 2 kiilo 3 kiilo haddaad dibto, 4 qofka bini'aadamka calooshiisa wax yar ay qaadaa, wax badan ma qaado. Marka hadaad dhahdo wax badan aan karinaa, cid ku cunayso ma lahan. Marka intana laga yaabaa inay lasoo reebo oo caruurta salaadi cunaan bu quraac ka dhigtaanbo maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasa sambuuska waxaa ku jira kaluun iyo barando iyo karooto iyo carfisayaasha kala ku jiraan. Maanta sambuuska kaluun ayaan ka sameeyey asxaabta quruxda badan. Alaabtiisa sidoo kale soo dhamaatay, ujeedaan qurux maasha Allah, inaba caadi maahan. Alaabtan yaro macmacaankeena dib aan ka sameystay, oo markaasna qofka u baahan markaas hadda inuu macmacaan yar cuno afkiisa qac ka siiyona, de waa loo hayaa meesha kama maqnaanayso. Waa kaasa alaabtan, waa alaab macmacaan ah. Hadda jeclaysateena insha Allah dhanka commentiga, maadaama uu ku jirin videoga,
laakiin waan isoo dhigay waa kaasa alaabta fruktigaada kor iyo garka natuuriga cad dhaxda ka soo gasho fruktiga kor oo soo daad malabkaada yar dhag maadaama sokorta ay ku yartahay waxaan ku dhahay maasha Allah tabaara fargeetidaada iyo maaragtay mindidaada yar soo qaado jarjaro cun maasha Allah isku qaboojinaysa haddaad ka heshaa asxaabta itano iyo sambusko waan soo qoran kartaa la mushkila aniga la dhameystiraya saasba inay leenahay meel walba aad joogtaan aan ilaahay meel walba joogtaan khayr iyo barako iyo sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaat fi amaanillaah.